Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee CBA TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ay weheliyaan xubnaha golaha wadatashiga qaranka ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta arrimaha doorashooyinka Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inay ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada iyadoo turxaan bixin iyo toosin wixii ka soo laabta laga tashanayo dhammaan dhinacyada ay quseysay sida midowga musharrixiinta bulshada rayidka haweenka iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale beesha caalamka uga mahadceliyay taageeradooda ku aadan dowladdiska Soomaaliya howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Bari ee Puntland oo kaashanaya laamaha sirdoonka maamulkaasi ayaa waxa ay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qabteen gaari lagu soo qariyay hub iyo saanad sharci darro saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in gaariga oo noociisu yahay iska roge laga helay garaash lagu dhex qariyay oo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso kadib markii la helay xog ku saabsan gaarigaasi in uu hub saaran yahay gaarigani ayaa ciid lagu soo raray si aan loo arkin hubka iyo saanada saaran mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in xog ay ka hayaan cidda mas'uulka ka ah gaarigani iyo meesha loo waday hubka isla markaana baaritaano dheer ay ku sameynayaan howlgalka ciidamada booliska gobolka Bari ay ku soo qabteen hubka ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan magaalada Boosaaso ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo kuwa hay'adda BSF dagaalkaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac maxkamadda degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay dil toogasho ku xukuntay eedaysane Sahal Xasan Maxamed oo ku eedaysnaa dilka Allaah u naxariistay marxuum Bishaar Jaamac Faarax goobta ay ka dhacaysay maxkamadeynta eedaysanaha ayaa waxaa ku sugnaa labada ehel ee quseysa dacwadani iyo xubno ka tirsan xeer ilaalinta maxkamadda Burtinle dood dheer kadib garsoore Cali Ibraahim ayaa ku dhawaaqay go'aanka kama dambeysta ee maxkamadda Burtinle ay ka gaartay eedaysane Sahal Xasan Maxamed oo ku xukuntay dil toogasho ah ugu dambeenna madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aanu ka tagi doonin deegaanka Saxmeegaag iyo Sangajabiye oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal ku soo noqnoqday ilaa xal waara laga gaarayo sidoo kalena la aqbali karin in dagaalka sii socdo Saxmeegaag iyo Sangajabiye dowladana ay qaadan doonto doorkeeda kama dambeysta ah ee lagu raadinayo nabadaynta iyo xasiloonida deegaankaasi dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Sangajabiye iyo Saxmeegaag ayaa waxaa ku geeriyooday 6 ruux halka ku dhawaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen daawadayaal intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanaysaan CBA TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho wararkan iyo warar kale oo dheeraada waxaad ku daawan doontaan warka caawa haduu Allaah awood leh ogolaado inta warka kooban aan dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatu